amran maxamed cumar ah wiilkii kula socday waayay oo ii sheegay waa la soo socdaa dhahay wiilka amran la socda soo istaag cabdixamiid soo istaag tuugaanaa kan waa kastaa soo joogsa awo cadday amran maasha allah amran barnaamijka masraxa furan cabada ma kugu horeeyo maya igu horeyso horta waxaan salaama ugu horeyn suga agaasim cabdulaahi xirsi koofi cabaas iyo guuleed baaba iikar jaajumow dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka masraxa furan sidaad u dhantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhmuniira dhib ma lahan waxawaaye kan ugu dambeeya ugu kheyr badan gadaal samadii nabi yuusuf allahna siyaa lagu ducaystaa mayno adiga waa tacdisi cawada barnaamijka cawada masraxa furan barnaamijkaa wadaa mayno barnaamijkaa wadaa caaji u dhib maasha allah wallaahi billaahi dirisaa tiin waa isku ekaateen magacaa sheeg saddexdaa magac dadka salaan awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu wacalaykum asalaam magaca waa ismaaciil maxamuud oo ismaaciil maxamuud duqiya cali maxamuud la dhahaya dhaliha minikood wallahi shubaka ku taalaa iridaa ku taalaa dharaa yaalo baaquliyaalaa yaalo jalmadaa taalo bakeri yaalaa yaalaa maasha allah minikiin waa kasaa bal adigane cawada maadaama masraxa cawada kumay ku tahay daawada ahayd laakiin cawada la daawadaa tahay ismahaan maadaama barnaamijka muddo badan a imaaday aad daawada ahayd cawada la daawada tahay bal maxaa ugu soo talagashay barnaamijka qaabka lagu soo kora iyo qaabka lagu degana waa takaanaa umaleya makaa dhunsana waktina waana haaya heesaa ugu soo talagashay heeska jecel miyaa naceeb miyaa yow calaacaloosa meel maas ku socdaa mase caadi waayeka qaadoosaa weligaa jecel ma ku qabani may weligaa nin ma jeclaani waa jeclaade aawi jecelka waktigii waayaana kal ninka aad jeclaatay intaad joogaa magaalada leh muqdisho magaalada muqdisho xaafade fashil waaye maya fashil maaha wallaahi masraxa waxaa ku guuleysto qofka runta sheego degmadii yaqshiid magaciis axmed allah camuuma sharaf aku galo waa makhluusa axmed gabar soomaaliyeedaa ku jecel wallaahi haddaa ku dheeshid ilaahay aa kugu dheela axmed maya wallahi no good axmed gabar ma kula dhalanin axmed gabaraa kula dhalatay waa inaad gabdhaha soomaaliyeed qiimaysaa axmed gabaraa kula dhalatay waa inaad gabdhaha soomaaliyeed jeceylkooda iyo xanuunkooda aad dareyntaa maxaa axmed cabada aad leedahay bal jeceyl maxaa leedahay calafka iyo waayahana kala geeyey aanii kala geeyey axmed maxaan u eedaa marka adin oo waayahanii kala geeyey ani axmed laakiin mase aragtihin maalin walba isku xaafad maa tihiin may kala xaafadanaan maasha may isku xaafad kale oo kala xaafad tihiin waxoogaa waa ciimanay laakiin isku xaafadaa darnaay maxaa ugu soo talagashay ismaha barnaamijka cabada hees hore u saax fanaanka aad ku taageeraan qaaday dalka nuurkiisa dayaxda nuush bobobob alo sacbiyo dayaxa loo sacbiyo wallaahi cawadu ay maalahay barnaamijka u leeya laakiin jimca dambe uba la qaaday insha allahu asiga iyo weliba macalintu maashiday farxiyo adduunyadu waa cishiyo caawiyo maalmaha badanayn cimrigu waa kooban yahay calafkuna waa mid qora adduunyadu waa cishiyo caawiyo maalmaha badanayn cimrigu waa kooban yahay calafkuna waa mid qora
وحان عبيرا رجدا رجدا عطاد مركي دعضو عذو أي وذا هردان الله هردان وحان فريا عدل ذا إلهي عدل من فريسي يذو عيشيو عاوية مال مها بذنين مرغوا كوبين يهي عالاف كنوا مذقرا وحان عبيرا رجدا رجدا عطاد مركي دعضو عذو أي وذا هردان الله هردان وحافظ يا عدل ذا